wareysiga gaarka oo Xamid Taban ay dhinacay badan isla markaana hoygo ka digay gudaarkiisa ku siinay TV ga Somali Cable Professor Ismaaciil Hurre Buba oo kamid ah siyaasinta si weyn saameyn ugu leh bulshada weynta Soomaaliland isla markaana xilligan u banbaxay dhisida mashruucinta doorashada dabiiqada sanadkan u wardi doona xisbiga mucaaradka wadani ay waxa uu si weyn u naqdiyay hadalka ka soo yeelay Professor Axmed Ismaaciil Samatar kuwaas oo ku aadana qodobo uu tilmaamay inay kuwa ku xushay musharax Muuse Biixi Cabdi isla markaana uu ku taageerayo waxana kamid ah hadaladiisa sidan Mr. Ahmed Ismaaciil Samatar oo hadilmiye maxaa kaga hadlay in xisbiga hadilmiye kulmiye iyo hadne maxaa candidate kiisa hadilmiye madaxweynenimada Muuse Biixi Cabdi runtii wuxuu islahaa professorku Muuse Amaan buu islahaa laakiin se miinuu ku qirxiyay anuu saan u arkayay waxaanan soo jeclayn laba arrimood soo qaado laba arrimood inaan soo qaado labada arrimooda ah waqtigii SNM-ta uu Muuse ahaa uu hadilmiyey professorku yiri hadilmiyey Muuse shaqada wuxuu hadilmiyey waaga wuxuu ku mutaystay hadilmiyey hoggaamin iyo hadilmiyey maxaa ahaa shaqo wanaagsan laakiinse ayaan darro waxaan u ogeyn Muuse hadilmiyey professorku waxaan u ogeyn laba arrimoodba mu ogeyn bay ila tahay ambaba hadilmiyey dabo hadilmiye maxaa ahaa iska yara qariyay inuu Muuse kolkii uu joogay SNM-ta uu xidhnaa SNM-ta oo weliba case hadilmiye aad iyo aad u khatar ah oo dil mutaysta uu xidhnaa oo hadilmiye jid gooyo ku sameeyay hadilmiye maxaa ahaa u sameeyay gudoomiyihii hadilmiye maxaa ahaa ururka kolkaas Axmed Maxamed Siilaan iyo kolkaas isaga gudoomiye ahaa arrintaas hadilmiye maxaa waxay la tahay hadduu professorku ogyahay ambaba uu fiirsado waxay la tahay inaanu ku tilmaameen Muuse nin hadilmiye qabad iyo ku suntan hadilmiye maxaa ahaa dhaqan wanaagsan muu lahayn Muuse waqtigaas dadka hadilmiye maxaa ahaa ururka ku wada jirnada way isla wada ogaayeen talabaad uu hadilmiye soo qaaday professorku waxa weeyaan hadilmiye muxuu ahaa uu yiri hadilmiye waa arrin Muuse ku mutaystay hadilmiye madaxnimo iyo hadilmiye muxuu ahaa kartiba kolku ahaa wasiirka daakhiliyadda xukunkii hadilmiye uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Ibraahin Ciqaal runtiina waynu ogsoonay arrintaasi dhibaatada ay ku wada abuurtay dadka hadilmiye Soomaaliland iyo arrimaha hadilmiye aad u foosho xun leh waqtigaas hadilmiye muxuu ahaa Muuse hadilmiye loo aaneeyay inuu isagu ka dambeeyey oo dagaalkii hadilmiye dagaalkii sokeeye ee ka dhex dhacay hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliland inuu isagu hadilmiye muxuu ahaa ninkii sababay oo hadilmiye muxuu ahaa runtii ka dhigay iyada oo qayb ka mid ah hadilmiye SNM-tu kulkaas ay mowqif siyaasi ah u sheegtay ka dhigay arrintaas inay tahay arrin hadilmiye muxuu ahaa mutaysta in dagaal iyo lagu barakiciyo hadilmiye qayb dhan oo hadilmiye muxuu ahaa dadka reer Soomaaliland labada arrimoodba hadilmiye uu soo qaaday iyo arrimo kaleba waxay ila tahay inay aad u muujinayaan professorku inaanu si wanaagsan aanu hadilmiye maxaa ahaa aanay uga dhaadhicin taariikhda siyaasiga ee Soomaaliland ee hadilmiye qoyan waxa laga yaabaa hadilmiye maxaa ahaa professornimo iyo guud ahaan deenin hadilmiye maxaa ahaa cilmi la weeyaan laakiinse arrimaha uu soo qaaday uu siiyay hadilmiye Muuse hadilmiye ku ammaan waxay ila tahay inuu miina ku qirxiyay aan loo baahnayn hadilmiye maxaa ahaa waqtigan kampeenka lagu jirana Muuse oo hadilmiye maxaa ahaa dhibaato mooyaanay wax kale hadilmiye maxaa ahaa u keenay Professor Ismaaciil Hurre Buba oo si wata hadalkiisa ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay kalsoonida uu qabo in musharaxiinta xilligan u dhisayo ee xisbiga mucaaradka wadani u wardi doona Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Erooy sidoo kale ku xigeenkiisa diblomaasi sare Dr. Maxamed Cali oo Cabdi inay ku guuleysteen hoggaaminta talada dalka isagoona tilmaamay inay yihiin musharaxiin u qalbay in lagu hoosado hoggaaminta Soomaaliland hadilmiye maxaa ahaa wadani runtii waa xisbiga hadilmiye isbedel doonka waa la ogsoon yahay hadilmiye kulmiye intuu joogay xukunka hadilmiye dhibaatada faraha badan ee waddankan uu ka dhaxlay ee sicir bararka leh ee ammaan darrada leh ee ictiraaf hadilmiye ragaalin leh ma aha waxa ilaa ictiraaf raadin bay ilaahnaan hadilmiye laakiinse dhaqankiisu uu ragaaliyeen ictiraafka hadilmiye dhinac kastoo loo fiirsado hadilmiye kulmiye
هدلمي حلو بهين اللي قبت بادي ودن كل قبت بادي هرت تعرنتا وين هدلمي وداني وش قيني سوات هاس كل كاس لبذا هدلمي محاها مشرح وداني ولا وقف أو رنتي تعلين تيله دقنان شهيله إن هدلمي محاها كرتدي له هدلمي أنت كو قبنيين أي صورة قلنا ونقطي هدلمي دتكي سومال لانشوغة آد وحوكا لقراني بديدود إن إسوي مادان حزب قاس وحزب قو النقضو هدلمي هويقي عقلي إيو هدلمي خبرادة دتك سومال لان هدلمي ما أنت شوغة هدلمي خبرادة أصلا إنو هوي النقضو إنو النقضو هدلمي دلن يرادة سبدل كدوني سأي مستقبل ربطه إنو هدلمي محوها النقضو هدلمي محوها ماشا أي سوي مادان النقضو مثل هدلمي دمر وينه هدلمي سومالي لان طموحات كودة ايو هدلمي اركتدو ده اني هدلمي قيب قاتان سياسة ده هدلمي ودنكا اوي هقانك هدلمي ودنكا كقيب نقضان هدلمي آلي آد السوق سوروري دمر فربضان او كرتيلة او هد اركتيلة او هدلمي ودنكا وحوين كبدلك او فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق عالمي كسومالي كيبل مقالة درقيسة.